waxaana ku soo daawanay qaybtai hore ilmihii yaraa ee raa-id oo arkay har nin nin kala dilaya kadibna wuxuu u sheegay waalidkiis isla markaasna wuxuu ku soo noqday sariirtiisii waxa uu soo qaatay kursi si uu xaaladda ula socdo laakiin markaaba wuxuu arkay cunug yar oo hoos loo sii ridayo kaasoo afkaya laga sii xirayo isla markiiba raaid waatuu soo orday wuxuuna waacay booliiska wuxuuna u sheegay arrinkii laakiin waxa uuis yidhi meesha booliiska kaga hormar markii uu gurigii tegey isla wakhtigaasba isaga afka waxa laga saaray bahasha dadka suuxisa isla markiiba raa'id waa uu socday ninkiina waa wa uu cararay marki uu maqlay sarqantii booliiska booliskii markii ay meesha yimaadeen waxay ku arkeen roog cusub laakiin gurigii markii ay baareen waatii ay faamiliga ku dhaheen guriga waxba waa ka weynay kadibna booliiska ay iska soo baxeen isla markii markii ay dhexda marayeen ayaa askarigii damme baaraha wuxuu ku yihi askariga kale gaariga jorji askariga kale goortauu yihi maxaa jira waxa uu yidhi khidad ayaan degaynaa gaariga waan ka tegaynaa oo guriga ayaan ku noqonaynaa waayo gurigaas waxyaalaba aiga muuqday mana wanaagsana in lala wadaago waxyaalahaasoo kale shacabka kadibna ninka askariga wuxuu yii gaarigii naga dejiyey lug ayaan meesha ku tagaynay askartii isaguwayse soo raacan ninkii damibaaraha ahaa waxay yimaadeen meeshii uu olaa roogii waxaana ku yiri askartii rooga ka qaada meeshan waxaa dhici karta inuu god ku jiro islamarkiiba waxaa laga helay godkii askarigii damibaaraha ayaa ku yiri askartii aniga ayaa godka galaya anagaiyo idinkuna waxaan kusoo wada xiriirnaa haddii aad wax aragtaan tooshashkiina ibsada inala soo socodsiiya aniga si aan taarka wax walba isugu gudbino markuu askarigii meeshii galay wuxuu arkay dad badan ee meesha lagu bireeyey oo yaal yaalla xataa wuxuu arkay nin weyn oo meesha yaalla kaas oo meesha lagu dilay sidoo kale caruur yaryar oo meesha taalla shakigii askariga waa uu ramoobay waxa uu ogaaday inuu arinakanu yahay mid xaqiiqa sidoo kale wuxuu arkay cunug yar oo afkayo lagu haya gacmaha ka xiran markuu cunugii afka ka furay wuxuu ogaaday inuu yahay cunuggii labada berila la-ah ee ahaa marwaan kadib askarigii wiilkii yaraa ayuu dharbaaxo ku dhuftay waa uu soo kaxay wuxuuna ogaaday inuu nool yahay wiilkii yaraa ayaa ku yidhaahay dilin waan ku barahay dilin aniga ilmo yar ayaan ahay waxba kaama samayn laakiin askariga ayaa ku qanciyay inuu yahay nin askariya oo isaga badbaadiya oo aan ahayn ninkii dilaaga ahaa kadib wiilkii yaraa marwaan arinkaa ugu qancay askarigai oo meesha jooga ayaa waxaa soo dhacay taleefankii sitaarka ahaa saabowaaba askartii waxay ku dhaheen nin ayaa gudaha usoo socda rabana inuu soo galo ee is-ilaali askarigii dambi baaraha ayaa ku yidhi askarta idinku kagabada oo dhuunta daa gudaha igu soo gale ana aqaan waxaan samaynaye kadibna haye ayuy dhahay ninka askarigai aho dambibaaraha ahaa meel ayuu isku qariye cunugina wuxuu yidhi meeshaa iskulakaysoo qari markii uu ninkii guriga yimi روجي أيو ماشي قاضي ماشي أيو نصوغ الأصور داعي أسكري جدا مبارها أيا أشيسي سيد بضو حوق بدا نقول فتاي كدبنا ننكي دنبيله أها وصوحي وحنا كتشي بي قعمها وحنا أودي بي أسكرتكالي أو وحيري أقاض الصليقة kadibna waxa uu kasii qaatay wambelkiisii waxa uu fiiriyey fariimihii ugu dameeyey usoo dhacay mise laba fariimood ayaa istaba yaallooo kale ah hadda booliiska ayaa yimaaday ha imaan haddii kale way ku qabanayaane hadda ayay booliiski tageen hadda waa imaan kartaa oo meeshuu waa caadi oo waa nadiif kadib askartii ayaa baaritaan samaysay dambibaarihi ayaa ku yihi askarta ninka askariga iska qaada oo saldhigga geeya aniga baaritaan ayaan eeriyadan kusii samaynayaa oo wax ayaa isi oo cadcadaaday kadibna ninka askariga wuxuu aaday gurigai rayaadiyo aabihis ayuu ku garaacay wuxuuna ku yidhi waxaan rabaa in aan la kulmo xaaskaaga ee xaaskaaga ma igu yeeri kartaa aabbihii ayaa yidhi haa waan kugu yeeri karaa haye gudaha ayuu soo galay kadibna wuxuu ugu yeeray rayaad aabbihii hooyadii kadib markee u timi hooyadii kutti... wxaaskari inaadi doonaysid ayaa maqla ee maxaa jira askarigii ayaa gabadhi ku yidhi adigu waxaad tahay dambiile waxa meeshan ka dhacayna adiga ayaa ku lug leh oo gurigaas <muchas> dadka lagu dilay lug ayaad ku leedahay aabbihii ayaa yidhi arrinkaasi marunba gabadhi ayaad istaagtay oo xanaaqday oo ku tiri askari adigoon caddayn igu ahayn ma aha inaad sidaa igu tilmaamto askarigii ayaa yidhi cadayn ayaan kugu hayaa gabadhii oo qoslaysa ayaa tidi iisheeg caddaynta aad igu haysid ama itus

ayaa dadoolasho roob ayaa dalooliyey sidaas ayuu urayaa arrinkaasoo dhan sidee adigu ku ogaatay sidoo kale waxaan baaritaan ku sameynaynaa arrinta iskuulkaaga iyo carruurta aad daroogada siisid cunugaasna <laughs> dembiga lagu soo afduubtay sida meeshan lagu keena adaa kulugleh laakiin gabadhii ayaa waxay ugu jawaabtay maya anu kuma luglay laakiin marwaan habeen ka hor oo ninka arkay ninka kala dilaya ayaa isaga iyo aabbihii gurigaa tegeen guriga inuu daldaloolana waxay ii sheegtay gabadhi shaqaalaha aheyd ee gurigaa degneed ayaa tiri guriga waa u uraa oo jikada ayaa dolosho halka yurub kasoo da-abii والله وان لكن سعد أيض ارينكو وعديسي دي ديسي أسكري وحول بحقيقة أدوات أشد لكن أسكري غايا أنتو دول عدى gabadha adigu ma waxaad u malaysay inaad sidan ku badbaadid annagu baaritaan kale ayaan samayn karnaa kaasoo ah gurigii dilka ku ad dhacay oo cunuga arkay ninka kale ninka kale inuu dilaya harkiisa ayaan baaritaan ku samayn karnaa waxaana kasoo heli karnaa qaar ka mid ah farahaagii sidoo kale waxaan baaritaan ku samayn karnaa xataa iskuulka aad adigu ka shaqaysid waxaan tegaynaa xafiiskaaga waxaana soo baaraynaa daroogada aad u isticmaashid caruurta taas oo aad caruurta ku soo xusid kadibna aad u keentid ninka dilaaga ah halkaas ayaan caddayn kasoo heli karnaa wax walbu caddaynaana anagu waa heli karnaa laakiin caddaynta hadda kugu cad oo aan helnay waxa weeye taleefanakan fariinta aad u dirtay dilaga adigaana wax walba la socodsiiyey waxa uu qabtay taleefankii waxaana uu garaacay lambarka massajka usoo diray dilaaga lambarkii markuu garaacay waxba uu ka soo dhacay gabadhii jeebkeedii ayada ayaana masaijka dirtay askarigai ayaa markaasna ku yidhi ka waran arrinakan hadda miyaanaan caddayn saxa kugu hayn aabbihii ayaa arkay aad ay u naxay laakiin hooyadii ayaa calaacashay oo tirhi aniga waa la iii hanjabay waxay igu dhaheen qoyskaaga ayaa dilaynaa yo cid walboo aad dareyskaaga haysataa sidaa awgeed ayaan iyaga ula shaqeeyey aniga oo badbaadinaya qoyskayga weliba ka baqayo hanjabaadooda kadib آبيه آه ايا كو يري ناعلا ده هكو قدع ده عرور بدد لما شدود ايا سبب اللي يدهي كدبنا ايا دي يو هاد ليسا ايا بوليس كا ايا يمي ايا دي نميش ايا لغو وانا لكحي يي لكن انت لكحين كهور وحا يمي عنو قي راي رايد وحا او آه آبي حقه خو يدي لو ودا اي او آبيه ايه ايا كو يري ويل كي جا انجع لايو خو يدا دلحيس ايا ا Hadalka ayu kadadak laakiin ninkii ayaa baaritaan lagu sameeyey iyo naagtii ka dambeysay arrinka markii labadoodaa baaritaan lagu sameeyey arinkii waa uu isfasheliyey waxaa la ogaaday inay iyadu gaariga kusoo kaxaysa cunugaas oo ay soo suuxisay kadibna dilaayaashii ugu keentay gurigaas labadii dilaa ee joogay isla wakhtigaasna ay meeshii dhagaxaan ku dhiseen oo iyagu ku qariyeen xaggaasna ayada ka siin jireen lacag sidoo kale ninkii dambiilaha arrinka waa qurtay waana uu sheegay inay iyadu arrinka u keeni jirtay wax walbana halkaas ay gu keeni jirtay kadibna ay soo degeen gurigaas sida arrimaha uga xaliyaan ayna qodeen god hoose kaasoo ay gelinayaan carruurta ay soo xadeen kadibna ay ku qalayaan xubnahoodana ay ka ganacsanayaan oo u geynayaan shirkado ka ganacsada xubnaha biniaadankaunud markii ugu horraysay uu arkay harkii koowaad oo ahaa labada nin oo xabadda isku dhufanayay waxay ahaayeen labadii khaa-in ama dilaa oo isfami waaye iskuna fahmi waayey dhanka lacagta kadibna midkii kale kii kala dilay harkii kale oo raayid arkayna wuxuu ahaa cunugii ay labada beri booliisku ay raadinayeen raayid maalintai koowaad uu meesha yimi qofkii dawada sooxisada sanka kaga qabtay oo ka dhigay inuu riyo ku jiro waxay ahayd hooyadii

بلو إلى دماد موقال كا كهيل مامي لايك ينا سيشير كريسان كنال كنا سبسكريب مهد سَنِدِينَ